magaalada garo weyn tartan dhinaca ganacsiga shirkadaha gaadiidka ayaa ka bilaabmay magaalooyinka Puntland. Warkaasi waxaa magaalada garo weyn nooga soo diray wariyaheena Cabdiqafaar Cabdirashiid. Soomaaliya waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh. Puntland waxaa laga aasaasay shirkada gaadiid, kuwaas oo isaga kala goosha qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, isla markaana faa'iidooyin badan u soo kordhiyay shacabka. Inkastoo aysan jirin dowlad dhexe oo taama, isla markaana maamusha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan sicirka shidaalka, qof kastana uu xor u yahay ganacsigiisa iyo qiimaha uu siisanayo, ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxa ay hindiseen fikrad cusub oo waxtar u leh shacabka, waxaana ay aasaaseen shirkado gaadiid oo ka shaqeeya gobollada iyo magaalooyinka, kuwaasi oo wax badan kaga duwan gaadiidka kale xagga qiimaha iyo adeegyada kale oo dheeriga. Shirkada Dalmar City Bus iyo Raaxa Group oo ka mid ah shirkadaha ayaa uga warramay habka ay u shaqeeyaan TV-ga RTN oo u kuurgalaya shirkadahan iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Haddaan anagu shirkada Raaxa Group waxaanu shaqeynay sanadii 2 bilood, markaan aragnay dadka shacabka ku nool Puntland caqabadaha baabuurta ka haysta iyo lacagta siyaadada ah oo aad iyo qaad qaalo ah, ayaan waxaan sameynay shirkad. Aan aragnay in baahi loo qabo shirkad dadka in loo sameeyo qiimaha laga naasilo. Marka shirkad baan sameynay, waa ujeedada in baabuurta qeyn waa gaariga 4 baad dhaqaaqay, waa 3 saac subaxnimo, ilaa 5 saac waa baxaanin, galabti waa baxaanin, habeenki waa baxaanin, cagtu waa lacag yar oo aad u siyaad intii ahaan jiray kala barkeedii dhan baan ka dhignay baabuur. Waxaanu keenay dad badan qaado, dhowr 10 qof qaada. Waxaan u sameynaa waxa weeye qofka gurigiisa baanu ka qaadnaa, gurigiisina waa geynay. Waxaan u sameynaa adeeg uu taksi ka isticmaali lahaa haddii xafiiska la keeno, sida ka jirta adduunka oo kale. Qofka xafiisku basku xafiiska qaado oo xafiiska ku rogo oo labada taksi ka baxo, annagoo gurigana waa geynaa, gurigana waa ka qaadnaa. Haddana taksigii marka dhakhtar la geeyo oo kale uu ka qaadan jiray taksigu, waxa weeye anaaba u shaqeynaba si free ah. Shirkadahan gaadiidka oo muddo ka shaqeynayay isu socodka gobollada ayaa dadka shacabka ah ka dulqaaday culays dhaqaale oo xagga safarka ah, gaar ahaana qiimaha, waxa ayna shacabku bogaadiyeen adeegyada kala duwan oo ay u hayaan shacabkooda. Waxyaalaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah waa gruub isku xiran. Dadka waxyaalo badan baa loo diyaariyey, gobollada iska gooshayaan, baabuurta loo sii qabanayaa, meesha ku nasan lahayn baa loo diyaariyey. Sidoo kale in ay tahay mid aad uga qiimo jaban kuwii baabuurtii horay ugu bixi jiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxay kaloo aas dhihi karnaa way kaga duwan yihiin. Dabcan baabuurtii hore waxay ahaayeen waa baabuur qof kastay iskiis ugu shaqeysan jiray, halka baabuurtan Raaxa Gruubka ay yihiin baabuur gruub ah oo shirkad leedahay. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, Garoowe.